ayay sabaa tahay guriya maallaga baxshaa tahay madasha gogoloo dhigaa tahay gacmaha odaya sudiideeno gola haliski siiya baa tahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waad salaamayaa asxaabta redishitub meelba joogtaan waxaan leeyahay gacmaha kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeeni sheekooyinkeeni maanta waxaa noo hayaa sheek hirba noo hayaa sheekadaas waxa weeye de dadka aragtaanbay ku saabsan tahay aniga waa idhaaftay tii dhiiqada ahayd ma garanaysaa oo sa isugu yaacsanayd oo milyuuni odageeda isku dhiiqaysteen oo foosh xumeyd waa idhaaftay ilaahay baa idhaafiyey sababtoo ah wax xun bay ahayd wax xun wax laga hadli kara ma ahayn gabar baa saanay iyo gabarbaa jirkeeda saan yahay iyo nin baa saanay gabdaa baraqay qashin bay ahayd discustin bay ahayd marka laakiin waxaa idiin hayaa maanta sheeka inoo hayaa sheekadaas waxay ku saabsan tahay iyaga unbay ku saabsan tahay laakiin ina positive way dhinaca kale gabadha hadda la guursaday milyuuni ninkii way kala tageen xaqoodana wuu kala dhacay banaankaasay kala mareen laakiin gabadha hadda la guursaday sababta loo guursaday oo guurkan kuwega oo deg dega ah ya oo isla markiiba aan aragnay meeshuu ka yimi baa idiin hayaa maxaa la dhahaa milyuun waata inoo sheegtay bil baan isku baranay ma ogtahay bishaas ee isku barteenna waxbaan iyadan idinka hayaa because link bay ku leedahay guurkan hadda dhacay iyo bishaas deg dega ah oo ay milyuun iyo ninkaas isbarteen way isku xiran yihiin oo link bay isku leeyihiin marka taasaa idin rabaa inaan idiin sheego waxaa u mahad celinayaa dadkii ree isugi dhan ee sheekadaaneeto ila soo wadaagay oo dadka xaafadda la deganaa oo isyaqaanid soomaalida waa iswada taqaanaa mogtahay annagana maxaanahay oral society baanahay laakiin xantan waxay ahayd xan banaanka taala oo fresh inta xanta jecel dee waxa weye sheekadan idinka faa'iideynaya oo idiin sheegaya maadaama idin ogeyno qof walba uu ku wareersan yahay isla markiiba dhag guurkan kuweyga ah waxaa la yidhi mukhtaar waa tii lixaad war mukhtaar oo shabeelnaagood bataina adeer bismillaahi raxmaani lixaad waaya tii lixaad waa layidhi milyuun 5 gabadhaana number 6 ku ah baa ladhahay ma garanaysaa marka maxaa ladhaha sheekadaasaan rabaa inaa idin ka dhaco waxaan rabaa guurkan degdega inaa idiin sheego ninkan mukhtaar la dhaho oo maxaa ladhahaa waa horta baabuur buu wataa aa idiin sheege baabuur buu wataa ma garanaysaa maxaa ladhahaa gabadhaaneyta oo hadda uu guursadayna dukaan bay leedahay dukaan bay leedahay oo waa dadka dukaankale dukaamada leh oo dharka gada oo xaafadaha rinkibi miya meelaha soomaalida ku badan tahay sweden gottingberg miya ma aqaan mise waa magaalada kale adiga magaalooyinka sweden inay rinkibit laygu dhahay xaafada soomaalida ku badan tahay baa u malaynayaa sheekada iyadoo dheer baa laysoo qoray oo marka laysoo sheegay marka sheekada waa soo akhriyay laakiin inta muhiimka ah baan idiin hayaa gabadha dee halkaasi degneyd gabadha waxay isyaqaana waa isyaqaanaan milyuun ninka fadan buraanbur kulli dad isyaqaana oo connection a waay fadan buraanbur meesha kasoo gashayn waa idiin sheegi doonaa bicause magaceeda iga soo baxay afkii ka soo baxay gabadha dukaan kale oo hadda la guursaday waxay saaxiibo ahaayeen naagta la dhaho fadan buraanbur bay waxay ahaayeen baaliyaro xiix iyo maax isla labisan jireen isku dhar gashan jireen dharka isla xayeysiin jireen dukaanka isla gadi jireen waa sida ree sweden ka timi warka ma garanaysaa maxaa la dhahaa oo ay xiix iyo maax ahaayeen gabadhan maxaa la dhahaa dukaan kale oo hadda la guursadayna gabadhan dukaanka leh oo hadda la guursadayna waxay xiriir lahaayeen oo muddo sanad iyo bara isla socdeen ninka la dhaho mukhtaar bay isla socdeen ma garanaysaa marka oo xiriir lahaayeen isna guursan rabeen laakiin guurka ma dhicin laakiin xiriir bay lahaayeen relationship baa ka dhexeeyey relationship de guur u socda baa ka dhexeeyey ma garanaysaa marka ninkaana baabuur wataa waxaa la dhahay gabadhan maxaa la dhahaa la dhaho gabadha najma la dhahaa baa laygu yiri jiijana waa la dhahaa boqoradda sweden dee boqoradda sweden baa taqaana magaceeda ay ku caan kaga tahay tiktoga boqoradda sweden iyo waxa iyo maxaa la dhahaa iyo fadan buraanbur saaxiibbay ahayn soo maaha boqoradda sweden iyo mukhtaarna xiriir bay lahaayeen marka boqoradda sweden iyo waxaa isku dhacay saaxiibadeed fadan buraanbur baa isku dhacay sida la yiri waay warka sidau xanta freshkaasi ugu soo gaarayso yaa fadan buraanbur iyo waxa isku dhacay maxaa la dhahaa iyo saaxiibadeed boqoradda stylka baa isku dhacay ma isku dhaceen
بقرد سويدن بقرد سويدن بقرد سويدن إيفان برامبر بس كل عين لبعض سمركة كل عين المحلها قبلي مختار دوانيكا قارجة وتقفكي ربابة لها يكال هلك إجي كال هلك إجي مقرنسة مركة وحل هاي شيء كذا هذا بيدين شيء وأنا وحي سلي وحلي وش شيء أنا حبضنا قرين يا هني قد أنا قبري موقت لا عدين ولا لها وحبا ما قرين كرو وحي ليش شيء هو مقلسان وحي أنصام مقلو أما وحي ليش شيء هو بنان كالكين يا مقرنسة مركة وحل هاي إن حلها وح فاضمي مركة إسكود عين فاضم برامبر قبلي ويوي كله هرين قبلي فاضم برامبر وحي سمي سمركة يركي بكريسة تا يركي إن حلها مختارها بملها وكريسة تحت ذكاء أروسك إجي جروسي ذي ملاك صوم برامبر إيسو أروسك إجي كدمنا يدي مليون روبلو إسلا صعدة بأروس وحي وآذين ما شاء الله إن حلها وحي أروس وآذين ما شاء الله إن دنمارك مختار يمام قشان يجو رهاي أروس إسكود براني أروسك هالكاوي شيكات هالكاسي كدعدي مليون يمغعيسي هالكاسي اسكو بارتين غور كن هالكاسو كدعي وحانا اس بارتي سيدا ليسو شيكي فادن برامبر با اس بارتي اروس كاسي اسكو بارتين وان منت قذيهيدنا وان منت قذيهيدنا وحي غارين دي اني اسكور سيدان بي غارين مغرانيسا او وايسكو هالكاسي اسكو غورسدين غبدي ماركا غبدي مخال دها بوقرتي سويدن هالكاسي دخدا او غبخداي سيدا لشيغيو صاحيبتد بانا نينكي كبر كلا كبرتي دي مشين كلا كازو بوك الكاسي كقرا حد الشكل صاحبة دادا كلارتان نينكا كحتا مشين يودي جيسا اما نينكا اسلا سعطان ناك لي بريسا هل كازو كيمي باليري برشادة مختار اي مليون اي سبرتين اي وان منطقة كويقة اسكو قورسدين وحو كيمي اروس كلا اذي وحانا اسبرتي فاضن برامبر فاضن برامبر اي قبر دهورنا صاحبة هاي المركي كلا هرين بين نينكا دي قبر كلا كبرتي guurka halkaas uu ka yimid marka milyoon hal sano la isqabay ee ninka loo muqtaar ilmahaas qeylinay wiilka yarka aba meesha ka qorna oo maxal dhaha ilaahay dhexdooda ka beereey magaranaysa waan kuwa sida fooshaxun oo aadka u fooshaxun ku kala tagay marka milyoon gabadhii hadda maxal dhaha la dhaho in gabadha la dhaho boqorada Sweden la dhaho de ninkii banaan buu yala muqtaa isagoo wali bal soo bahalkiyeeyo ee naagti si xun u foolxun ku soo kala tageen bay raaxaabay sheekadaas aan jirta in maxal dha gabadhiina deewaataas gabadhii cidlay ka qaadatay ninkii ee sanadii barkii isla socdeen waa isku soo noqdeen waxa weey milyoon buu raayay inuu madaxa jeebiyo magaranaysa marka wax yar baa idin soo sheekada dhaafay waxa la milyoon markay guursatay muqtaar waxa la yiri gabadhan bay wixii ku sii dha waxii u timaadaa baa la yiri dukaankeeda ila ninkii bay ka qaaday moqta wixii ku sii martaa baa la yiri xuf iyadoo muqtaar wada taaliir oo muqtaar ku laafiyoonaysa laba ninkii naagta ka qaaday saas u laafiyoonaysa bay saa u sii dhaaftaa baa la yiri oo saa u soo dhaaftaa oo hadba soo marta oo hadba soo marta marka marka milyoon milyoon waxa hadda ninkii way kala tagay si fool xun bay ku kala tageen gabadhan ninkii ba wuxuu uga soo baxay meel cidla abuusa uga soo fuuciday waa ba aragteen guurkan kuweyga ku dhacay marka waxaan idin sheegay guurkan kuweyga ku dhacay sidaas oo ku dhacay een maxaa la dhahaa de ninkii laga hanafsiyeena hal sano ka maqnaa ninkii sanadii barka la socotay hal sano ka maqnaa kadibna waa u soo noqday de waxa weey muqtaar waxaan ku leenahay halkan fariin baa u maranayaa waxaan leeyahay gabdhaha sida ka daa oo iska hayso oo iska nag iska joog salka baldhig bal markaan hada guursato bal fariiso oo gabdhaha boodboodka yare tii lixaad waayay leh waxaan leeyahay gabdhaan waa number 6 5 million miday 5 ku ahay 5 ku ahayd gabadhan 6 ay noqonaysa marka inaad arin qurux badan ba tahay oo maxaal dhaha joog iyo jamaal leh bal gabadhan hadda ay guursatay bal la joog bal ilmahana in maxaal dhaha mid walba hooyo ma fiicne halko xabba ka dhaldhalo bis xabada iska hayso hadaan dhalin xitaa midda iska la joog because inta ka bax financialina waxa weey dhulka galeysa oo waxa weey maalba guriga googleysa maalba waxba balkeenaysa dhaqankeena gabdhaha waxba la siiyo waxna waa loo googlaa guriyan walow googla ma garanaysa in maxal dhaha sida kalena xasil ma xasilaysid ma xasilnid marka ina xasishid oo guurka ku xasishid oo salka iska dhigtid oo fariisatid baa fiican insha Allah waa ku soo duceyneyna qofna caynaaga ma mudna milyoon iyo muqtaar way kala tagen calafkooda kala dhamaaday gabadha hadda uu guursaday waxaan leeyahay hambalyo in maxal dhaha mar walba idin hambalyeynaya guurkiina guur khayr Allah idin ka dhigo guur walba oo dhaca si xalaal ku dhaca Ilaahay guur khayr ka dhigo taa wixii hadii la kala tagana waxa weey cusri ma ahno waa la kala tagaa oo guurarku ma maxaa la khasab ma aheyn waaraan guurku qasabkiin ma aheyn waaro walis guursan kara sida guurku u dhaco buu fureenku u dhaca ay hubina marar badan ka maqashay aniga saas aaminsanahay waana sida de xaq ah sida saxda ah ay tahay wey guur walba haduu dhaco alaga yaba inuu fureen dhaco sida guurku u dhacay buu fureenku u dhici kara soomaada fureenka naabta guurkan waa jaceyshay waa iska caadi haduu calafkaagu inta wada joogteen calaf iskula haydeen haduu kala dhamaataan
وكل تيجي سامو ده سكال مارس هذا ويل كايو أجاب ده بكا وان يير بس قبل الماء يير بك ده حقيقي أو كده حدا شيء مركو حن لنا بقرة دي سويدن يوم حن لها هذا جد عصب وحن لنا هم بليو وحن لنا مختارنا وحن لنا هاي وانا هل كان خوسو مرينا هنا أنا جو حواي ويل كبرها بالشدة أنا هاي مركا إن حن لها ده قبل ده حاسل وصل كديو مال بنت تايس كتير كتير مركا ده موضوع الرئيس تبع حد بقول جليس حد بحافظ نمنك وحن لنا نحن لا بكا بدل ما مر على تير قبرة صاحبنا نحن لا بكا بدل ما مر waxay hal ama laba lagu dhalayaa laga carreeyaa hada qarqod tahay ama baal ka tahay hada sidii ay waliyoon ka sheegaysay deenin waxa batayba keenaa tahay dhiib dhiib tahay mugtay daayir fiican tahay marka nin xun ma batay sidii la sheegay ee waxa weeye maxaa la dhahaa bal salka guurka u dhigo insha Allah Allah idin barkeeyaan la labada isguursada wixii kala tageena nin walba wadada hortiisa khair Allah dhigo ta sheekadii xanti fresh ka ed waata anuu hal xabba ma qarin sidii laygu soo dhiibay ba idii ku dhiibay aad ba idii salaamay aad ba idii soo dhaweeyay meel ba joogtaan mar arag sheekadaas ay keentay saaka de waxa way qaybi oo la tago oo meelaha geeyo xaafadaha ka tuuro oo whatsapp ka ku qaybi aad ba idin salaamay aad ba idin soo dhaweeyay waxaan leeyahay video gana waa ilaawya like saara